wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia ayaa sheegaya in goor dhaweyd xabsiga laga sii daayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Ilay sida ilo xogaali ay noo xaqiijiyeen. Cabdi Ilay ayaa xabsiga loo taxaabay 2018 xilligaas oo ahayd waqtigii ay rabshadihii u waaweynaa ka dhacayeen dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga iyadoo xilligaasi Cabdi Ilay lagu eedeeyay inuu rabshadahaasi isagu kiciyey. Cabdi Ile ayaa waqtigaasi Jigjiga lagaga qaaday diyaarad ay leeyihiin ciidamada Itoobiya iyadoo markii dambena Addis Ababa lagu xidhay. Cabdi Ilay intii uu xidhnaa dhowr jeer ayaa maxkamad lagu celiyey waxaana dhowr mar lagu soo eedeeyey inuu ka mid ahaa dadkii kiciyey rabshadahaasi islamarkaana uu dhib badan geystay isagoo geystay dhac hanti, balse Cabdi Ilay waxa uu iska fogeeyadahaasi marna ma ay suurtagal la xukumo iyadoo ugu dambeyntii maanta uu dib u helay xorriyadiisa sida la sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Cabdi Ilay caawale la sii daayey maxaabiis dhowr ah oo u badan Soomaali, waxaana ka mid ahaa dadka Cabdi Ilay lala sii daayey wiil da'yar oo lala qabtay Cabdi Ilay markii la qabanayay, gacantana lagu dhigay wax eed ah aan la keenin marna, islamarkaana aan jirin wax dambi oo loo soo jeediyey ee keliya ay kula kulmay uun markii la qabanayay Cabdi Cumar Ilay, waxaana loo yaqaanaa ninkaasi warsame yare. Dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyey siidaynta Cabdi Ilay oo muddo dheer bila xukun ugu xidhnaa Addis Ababa, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay siidaynta Cabdi Ilay oo dadka qaar ay u xasuustaan in dhibaatooyin waaweyn xukuumaddiisu halkaas ka geysatay deegaanada Soomaalida islamarkaana ay kasoo horjeedaan siidayntiisa. Haddana waa midda ugu hadalhaynta badan oo ah in caawa uu Cabdi Ilay dowladdii aadka ugu dhegganayd ay dib xorriyadiisa u soo siisay. Siidaynta Cabdi Ilay ma ay tabin warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya keliya, waxaa tabiyey warbaahinta madaxa bannaan. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn, waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Macmiil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 12